xogad wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogada dunida ee ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeena waxaan ku soo gudbin doonaa ugu dambeyntii Israa'iil iyo Maraykanka oo ciilaamiyey weerar military oo laga qaado Iran si loogu burburiyo xarumaha nukliyeerka ee Iran, iyo Iran oo diyaar garowday jawaab kulul oo ay siiso Israa'iil. Imaaraadka Carabta oo guud ahaan ka guray dhaqanka Islaamka, iyo xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Boosaaso, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan isaga hor maraynaa magaalada Boosaaso oo laga dareemayo deganaansho aan caga badan ku taagnayn, iyadoo maanta magaalada ee Boosaaso ee xarunta gobolka Biiray ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kooban oo aad uga yar kuwii maalmihii hore, halkaas oo isku hor fadhiyeen ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ee taabacsan agaasimaha xilka laga qaaday Maxamed Cismaan Diyaano. Wararka ayaa sheegaya in jawiga magaalada uu degan yahay, inkastoo dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo kaliya agagaarka madaxtooyada ee Boosaaso. Sidoo kale waxaa jira dadweyne isaga barakacay xaafadaha ku dhow xeryaha ciidamadu ay isku hor fadhiyeen, gaar ahaan ciidamada BSF xarumahooda kadib cabsi dagaal oo soo wajahday dadka rayidka. Waxaa sidoo kale bilowday dadaallo ay wadaan siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Qardho oo doonaya in arrintani ay dhexdhexaadiyaan kadib markii Puntland ay eedeyn badan u jeedisay isibada uu hoggaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Siyaasiyiintani ayaa kulmo kala duwani waxay la leeyihiin mas-uuliyiinta, balse ma jiro ilaa hadda wax natiijaa oo ka soo baxay wadahadalladani oo lagu ballamay in ay sii socdaan. Xiisadani ayaa waji cusub yeelatay kadib markii madaxweynaha Puntland uu ku go'ansaday go'aankii ay soo saareen isibada Puntland maalmihii lasoo dhaafay ay ku hawlanaayeen xalinta xiisadda magaalada Boosaaso. Sidoo kale, baraha bulshada waxaa ka dhalatay dhaleecayn badani oo loo jeedinayo ismada go'aanka ay gaareen, halka dadka kalena ee Puntland ay difaacayaan go'aanka ismada. Warbixinada kale, saacada ka hor inta aysan dib u bilaabmin wareegga toddobaad ee wadaxaajoodyada iyo heshiiska nukliyeerka ee Iran oo Khamiista ka furmaya magaalada Viyana ee dalka Austria, mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in dalkoodu ay bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo military oo Israa'iil ay la gelayaan oo ay ugu diyaar garoobayaan duqimaha xarumaha nukliyeerka ee Iran. Taa beddelkeedana, Tehran ayaa ku eedeysay dalalka Yurub iyo Washington inay isu diyaarinayaan weerar military oo ay ku qaadaan Iran. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay waxay ku tilmaantay sarkaal sare oo Maraykanka oo aysan magacaabin inuu sheegay in la filayo in wasiirada difaaca ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wada hadlaan Khamiista samaynta dowladus military si ay ugu diyaar garoobaan burburinta ee xarumaha nukliyeerka ee Iran. Sarkaalka ayaa intaa ku daray in burburinta xarumaha nukliyeerka ee Iran ay tahay doorashada ugu xun haddii diblomaasiyadda ay fashilanto. Sarkaalkani waxa uu intaa ku daray in hogaamiyaasha Pentagonka ay 25-kii bisha Oktoobar warbixin buuxda ay siiyeen taliyaha ciidamada amniga qaranka Maraykanka Jack Sullivan si loo hubiyo in Iran aysan awoodin inay soo saarto hub nukliyeer. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay in diyaar garowga Maraykanka iyo Israa'iil oo aan hore loo shaacin ee hoosta ka xariiqeen walaaca reer galbeedku ay ka qabaan wadahadallada adag ee nukliyeerka ee Viyana, iyagoo ku eedeeyay Iran inaysan diyaar u ahayn inay fuliso ballanqaadyada. Waxaa la filayaa in wasiirka difaaca Israa'iil Gantis uu Khamiista u gaaro Washington si uu ugala hadlo faylka nukliyeerka ee Iran Maraykanka, iyadoo la socoto booqasho maalmo ka hor madaxa Mossad uu ku tegay Washington. Toddobaad ka hor, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in laga yaabo in aan laga baxsan karin duqeymo xarumaha nukliyeerka ee Iran. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay soo diyaarinayso suurtagalnimadaasi, isagoo tilmaamay in la ansixiyey guddi heer wasiir ah oo u qaabilsan soo iibinta hubka iyo rasaasta. Marsii horeysa, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in ergeyga Maraykanka ee Iran uu doonayo inuu ka qayb galo wadahadallada Viyana, isagoo xusay in Washington ay rajaynayso in Iran ay soo bandhigto hindise culus. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa xaqiijisay in Washington ay u diyaar tahay in ay ku laabato wadaxaajoodyada dadban ee ku saabsan galka nukliyeerka ee Iran. Wareegii hore ayaa la hagiyey jimcihii lasoo dhaafay kadib markii dhinacyada ee ka qayb galay ay codsadeen in la siiyo waqti ay ku daraaseeyaan
soo jeedinada Iiraan ee ku soo badhigtay ee ku saabsan qaadista cunaqabateynta Maraykanka ka hor inta aysan wadahadalka aysan joogsan Iiraan waxay soo badhigtay hindise ay ku doonayso in cunaqabateynta laga qaado halka quwadda reer galbeedka gaar ahaan Maraykanka ay dhaleeceeyeen taas oo ay muujiyeen in caddayn ay u tahay in Iiraan aysan dhab ka ahayn heshiis ay gaadho iyo wax ka beddelidda wixii dhacay wareeggii hore ee Fiena. Dhanka kale, la taliyaha amniga qaranka Jack Sullivan ayaa sheegay in kubaddu ay hadda jirto maxkamadda Iiraan si ay u muujiso sida ay uga dhab tahay wadahadallada ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Sullivan ayaa intaa ku daray in Iiraan aysan dhab ka ahayn wada xaajoodyadani ee lagu soo nooleynayo heshiiska nukliyeerka ee Iiraan in ay sababi doonto gadoomin. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Anthony Blinken ayaa sheegay inaysan sii ahaan doonin mid furan Iiraan si ay u fuliso heshiiskani. Blinken wuxuu intaa ku daray wareysi uu siiyey wargeyska Wall Street in Washington aysan ogolaan doonin in Tehran aysan ku laaban hindisahani si wax looga qabto arrimaha taagan inta ay waddo horumarinta barnaamijka nukliyeerka. Marka loo eego boqofyada reer galbeedka, xogeyaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa sheegtay Arbacadii in wareegga wadahadallada ee Khamiista ka dhacaya Fiena ay ka dhigan tahay fursaddii ugu dambeysay ee haysato Iiraan oo ay ku ilaaliso heshiiska nukliyeerka. Qodbad ay jeedisay London ee wasiirka difaaca ee Britain waxay ku booraysay Iiraan inay saxiixdo qorshe howleedkan wadajirka ah, waxayna sheegtay in tani ay ku jirto maslaxaddeeda, iyadoo carabka ku dhufatay in dalalka kooxdani ku lug leh heshiiska nukliyeerka ee 2015 ay go'aansadeen inay ka hortagaan in Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka. Talaadadii, wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sheegtay in soo jeedinta Iiraan ay soo badhigtay bilowgii wareegga toddobaad ee wadahadallada aysan ka dhignayn aas-aas macquula heshiis kasta. Kadib xiisadani ee cirka isku shareertay afhayeenka guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Maxamuud Cabaasaada ayaa ku eedeeyay Yurub in door ay ku leeyihiin Washington inay cadaadiyaan Iiraan. Dhankiisana, madaxa wada xaajoodyada Iiraan Cali Bakhari ayaa sheegay in soo bandhigidda Tehran ee laba qoraal oo qabyo ah inta lagu guda jiray wada xaajoodyada Fiena ay ahayd tallaabo wax dhisaysa. Bakhari wuxuu intaa ku daray mar uu khadka telefoonka kula hadlay kaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha in soo jeedinta Iiraan ee loo gudbiyey dalalka Yurub la diiwaangeliyey oo si macquula loo duubay, Tehraanna ee rajeynayso dhinacyada kale inay bixiyaan jawaab sugan oo macquula. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Amir Cabdullaahi wuxuu sheegay maqaal uu ku qoray wargeyska ka soo baxa Raashiya in ku noqoshada heshiiska nukliyeerka ay u baahan tahay in si buuxda looga qaado dhammaan cunqabateynada ee Maraykanka iyo xaqiijinta in mar dambe aysan ku laaban doonin Washington, isagoo carabka ku adkeeyey in damaanadqaadkani loo baahan yahay Washington inay ku noqoto heshiiska nukliyeerka. Waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan carabka ku adkeeyey in dalkiisu uu diidan yahay in miiska wada xaajoodyada ee Fiena lagu soo bandhigo wax kasta oo aan la xiriirin heshiiska nukliyeerka. Wuxuu sheegay in maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sii wado waxa uu ku tilmaamay siyaasadihii waxduminta ahaa ee kii ka horreeyay Donald Trump. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay sheegtay in wada xaajoodyada Fiena ay u burburayaan waxay ku tilmaantay dalabaadka Maraykanka iyo dalabaadka sharci darada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Saciid Khadabsaade wuxuu sheegay in soo jeedinta dalkiisa uu soo bandhigay ay yihiin kuwa qabyo ahaa wareegyadii hore, lagana doodi karo, lagana wadahadli doono. Si kastaba, diyaar garowga Maraykanka Israa'iil oo xogtiisa ay heshay wakaaladda wararka Reuters ayaa astaan u ah heerka uu la'eg yahay walaac reer galbeedku ay ka qabaan sida ay u adag yihiin wadahadallada nukliyeerka ee wadamadu ay la leeyihiin Iiraan. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa qaatay tallaabo naadira iyadoo beddeshay maalmaha fasaxa ee ahaa dhaqanka Islaamka. Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in maalinta Jimcaha ay tahay maalin shaqa. Sidoo kale, maalmaha Sabtida iyo Axada ayaa shaqaalaha dowladda waxay noqon doontaa maalmaha fasaxa cusub, taas oo ka dhigan in dowladda Imaaraadku ay gebi ahaanba ay ka guurtay dhaqankii ay isticmaali jireen dowladda Islaamka ee ah in maalinta Jimcaha ay tahay
maalin la nasto isla markaasna laga faa'iideysto fursadaha cibaadada. Xogeen waa naga intaa nabadgelyo.